waxa imanka aad ogeed maalmo dhaweytoona waxay ku mashquulsanaayeen iskuulkeena abaarso imankana waxay ku mashquulsanayeen laascaanood kayskii ka dhacay waxaabay ka tageen ka dhigteen platform leeley si lagu dooranayo in la yidhaahdo dalku waa soomaali allada waa soomaali wuxuu ku leeyahay faysa caruurtooda iyo caruurtoodu waa habra wadaag buu ku leeyahay xaggee kale tegayaan waxaan u sheegnaa caruurtayda inay qaar jar badan yihiin habra wadaag baan u sheegnaa xaggee kale tegayaan dhulkooda hagaajin kari waaye le imanka muqdisho u ordaya madaxnimadeedu mid kastaba inagu ina cambaaraynaya meherad bay ka dhigteen meherad anugu waxaan ahaa dhallinyartii caruur 1954kii markii hawd araseferiya lagu wareejiyey magaalansaaye etoobiya weer baynu xidhanay weer dhallinyartii weerka loo xidha baan ahaa beriga magansaa wada xidhanay baan ahaa geeri bay noo ahayd taas waa tii ina keentay inaan soomaaliya alloodaha aynu oqoonin aanu la midowno